sirtaasi waa lama taabtaanka ugu mudan ee nolosha ay aanay habooneyn inay ka ilsugato cid aan ahayn rabbigii abuuray ay sababtu tahay ilaahi subxaanahu wa ta'aala isaga ayaa ah allaha naxariista guud iyo naxariista gaarba naxariista ka taagta daranna isaga ayaa u dhibra oo u naxariista isaga oo keliya ayaana ah dembi dhaaf badana deeqtoon inoona sheegay inuu dembi oo dhan idilkiiba inoo dhaafeeyo qul yaa cibaadiya alladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica innahu huwa alkhafuuru raxiim ku dheh addoomahayga ku xadgudbay ee ku tacadiyay nafahoodow ha ka quusanina naxariista ilaahay ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa waana dembi dhaaf badane naxariis badane ah waxa aad ku tidhaahdaa maxamedow addoomahayga ku xadgudbay nafahooda ee galaya dembiyada waaweynu ha ka raji dhigina naxariistayda cafiskayga iyo raxmadayduba maqaydana ee naxariista wax walba koobsanaysa iyo dembi dhaafkaas dheeliga tiran ayay naftu dhankooda u muhataa iyada oo wax cabsi iyo kalabalabeyn ahi kaga jirin waxa ay la kulmayso marka ay dunka intiisa kaleba ka maagto ee ay ka weecato sidaas awgeed ayaynu u niraahnaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay adduunkiisa tolmoon ee u soo laabta dhankiisa in ka badan inta ay haweedu jeceshahay ilmaheeda iyo in ka badan inta uu jecelinuhu jecel yahay jamaada uu jantay iyo in ka badan inta uu xoolo raacu jecel yahay neefkiisa marka uu ka halaabo ee baadidoon dabadii uu haddana helo sidee ayaynu inoo jecleyn allaha inagu afuufay ruuxdiisa ee inoo sujuudsiiyey malaa'igtiisa ee inoo sakhiray ifkiisa ee kuweena dambaaba u balaqay ridaha qasnada dembidhaafkiisa waynu dulmiyeynaa xaqiisa haddii aynu jecaylkiisa jecayl kale barbar erino oo aynu la sinno waynu ku gabad falaynaa haddii aynu gudubbadno jecayladii romeo iyo juliet iyo qays iyo leyla iska badaa inaynu jecaylkiisa jecayl kale gudub erino ee ismoogaysiinta iyo dheylsiga aynu nafaheena ka dheerayno jecaylkiisu sinaba uguma dhigmo dheeraanshaha jecayl kale oo adduunkan ka jira oo ku doonabaha ahaada ee umana dhigmo xataa wax kasta oo qaali ah oo aynu isku horjoogsano oo nafaheena aynu ka xakamayno oo geel waa geel wixii gooyana waa geel uun xataa carada uu ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo carroodo caro u dhigantaa cindigaba kuma soo dhacayso intii aynu ilmada ka daba sayri lahayn cid inaga tagtay oo ay waayuhu inakala geeyeen ama xanuun ina haleelay ama geeri inagu habsatay waxaa mudan inaynu u oyno ilmada aynu u qubno gafafkiina inaga dhacay daraadood oo miro guntiga ku jira kuwa geed saaran ayaynu u xoorin tallaabadaasna way qaadeen kuwa ku suntan in ilaah subxaanahu wa tacaala u qiimeeyeen oo ay u qadariyeen sida uu ka mudan yahay inkastoo aanay awoodayn inay wada xurmeeyaan maqaamka rabbi haddana tugba taagtii ayuu rugmadaa oo nin bacaysaantii ceel keenye intii garaankooda ahayd waxa ay ka dhaadeen dusinka hoose ee qalbiyadooda qiimaha rabbigood wamaa qadarullaaha xaqa qadarihi uma ay qadarin ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ka mudnaa inay u qadariyaan oo ay u qiimeeyaan ay sababtu tahay ma jiro qof awooda inuu nimcooyinka rabbi siismadiisa iyo mahadiisa soo koobo oo u wada dhaadaa sidaas awgeed ayaynu xaqiisa rabbinimo sida uu ka mudan yahay ugu mahadin karin ilaahayna uu isagu naftiisa ugu mahadnaqay oo uu isagu isu mahdiyey alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ammaan idilkeed iyo mahadba waxaa iskale ilaahay rabbiga umanka sababtuna waa in cidda qura ee mahadnaqa xaqiisa siin karta ay tahay cid koobtay oo ka wada warhaysa falalka deeqtoonida iyo siismada ah ee cidda la mahdinaya ay ku suntan tahay wixii mahdi ay imaanayso oo dhanna garanaya ee wada fahansan qodobkaasna ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan isaga ahayn laftiisa ahayni kama ogaan karto sidaas ayuu isagu isu mahdiyey alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ammaan idilkeed iyo mahadba waxaa iska leh ilaahay rabbiga uumanka isaga ayaa ah ilaahay mahdiyaha la mahdiyo ilaahay keligii ayaa ah ka mutaystay jeceyl dhammaantii oo uumanka kale oo dhan kaga xaq leh innagana waxaa inagu filan dhexdeenaa inaynu isweydaarsano jeceylka gacaltooyada iyo naxariista intaas lafteedana waxaa karaya oo awoodaya dad samcan oo sheegan oo samaan ku asteysan uun.